kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug waxa ay dhuusamareeb uga daahfurtay shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaad ee maamulkaasi galmudug gaar ahaan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi tababarka ayaa socon doona muddo shan maalin ah waxaana lagu baran doonaa la tacaalida cudurka coronavirus iyo sidii wacyigelin loo siin lahaa bulshada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa galmudug cabdiweli maxamed axmed agaasimaha guud ee wasaaradda dowlad goboleedka galmudug ayaa ka waramay tababarka iyo waxyaabaha lagu baran doono tababarkan waxaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka galmudug iyo hay-adda c i s b oo xarumo kuleh muxuu ahaa deegaanada galmudug dadka intaa halkan lagu tababarayana hay-adda way naga caawinaysaa kama imaan keliya xarumaha hay-adda waxay ka yimideen xarumo kala duwan oo muxuu ahaa deegaanka galmuduga si looga wada faa'iidaysto fursadda hay-addaas ee noo abuurtay oo ah inay noo hirgeliso noo taabageliso tababarkan shanta maalin soconaya kuwo kalena haddii la yiraa way nagala qayb qaadan doonaa insha allah uga mahad celinaynaa waxaan uga mahad celinaynaa adeegay ka hayaan deegaanka hooyadii dhallaanka soomaalida reer galmudug ugu adeegayaan waxaan rabnaa marka inaan iyagana ku dhiirigelino wasaaradda caafimaadka galmudug waxay xoogga saaraysaa in marka koowaad la helo adeeg caafimaad la helo marka xigtana adeega caafimaadka dadkii ka shaqayn lahaay oo xirfadaas iyo aqoontaas iyo capacitygaas lahaay in la dhiso oo looga faa'iideeyo maxaa la dhahay aqoonta ay haystaan in loo kordhiyo in looga faa'iideeyo marka muhiimad gooniya u tahay runtii wasaaradda iyo guud ahaanba reer galmudug in maaragtay tababaradan la kordhiyo oo la badiyo sagal siman raadiyaha iyo telefishinka city jawaar